عقلي. حتى أنا كنا حنا لغة فرديا كرامته قال لنا سي عقلي جينا كو عمل فلو وصولي سهلة هرتو وحيانا بدل النوع عديين هذا نوع حان كنا الله يوحي النوع هذا دلنا محل لغة ميري سرينا دد بدل الرير جبوتية يري إثيوبيا أو قوم يد عفرت عيسى كسو جيدا مركز دقال هذا نقطة ميل كلها تيت المعمل وان مقل عفر لك دولة جبوتي يا عيسى لما أوهي لنسو عيسى هرسي لسو المقل عيسى وان مقال يا كوالي دولد جيبوتي بقى عفرت هو بي اللي عكسي انا يسا او هو بي انا يسا سينا يسا وان مقال كوك اللبا دي بميال بي وجيدان او دولد جيبوتي قصب الدبي ليهي هادانا وحان قرال الله يوحي ويجه هاداي كوبة المامين اي ده هاداي واا كاردبتو هالكابان نغتمين هادانا محاك يانا دي نسك سهر جيستان هادا بميد كلا راع ياون ايه ياون ديبو فرسان لاي والبردوان تو واحد راكتين نيك مدحا ايه مدحوينه هادال دولد ديغان كعفرته أو ربع دل كيسي وو كسوا بحي كلن كي أفراد بو كيمين سمارو كسوا دوفي سوا هل كادو دل كيسي دول دي سكيل وحانو سعودا كلن كشناد اي سومالي دا دل كاي ساينان او تغيا غالا مرن وما تغي ميري وان غرغير بان كسينا يا عبار او تو مليون بصو تو مليون بصو قادي تانا كلا تمين وحانو سعودا بنا النبط ماشا كسوا دليو دقال كان جوب تدا يعني دل كاولالين السومالي دا اسكو هينو in dibta isku hanu u dhiga badan taatay inaan joojin rabaayo dadkii baan la soo sheekaysanaya bidood wad wal aragtay waxa daba waxyaalo badan ba halka ka yaab la oo fajac hadda markuu yidu aragtay si shanaba la iska dhukanay la isku garbaha la isku haysay loo qosliyay gurufka caanaha loo cabay haddaba su'aalaha meesha imanay waxa weyn su'aalaha meesha imanay xawiij haddaba waxa jiray waa wal arba oo madaxweynaha dalka kilinka afarta oo halkaa tago niyasami ku tagay dee ma odhan karayno waxbaa ku jira ma odhan karo waxa hadda wax ku jira muxuu ka dooniba waa waxyaalo badan su'aalo badan isweydiin karaa jirta way dhici karaan dadka lasi kaloo fikraan laakiin maxaa ba keeni karay inuu samara ka soo dhafu ilaa jigjiga tago isagoo weli gargaar u siiyo dadka soomaalida abaaru ku dhaceen halkaana le waxaa dadkiisii ka yidhi ciidankiisii iyo dowladdiisii ka yidhi isagoo delegaasoon culus qaatay tagay halkaa uu yidhi waxaa soo samaynaya nabaddii baan asaasi soo dhigaya inuu probleemka joogsaan dam ayaa raba halkaana wuxuu ugu tagay waa mustafa cajab oo madaxweyne ka ah kilinka shanaad iyo ku-xigeenkii solol ciise oo ibraahim cusmaan waxa halkaa kala joogay wasiirka amniga ee federaalka ethoobiya haddaba dadkii way fadhiisteen qalbigooga alla og baadhay nabad ba u fadhiisteen halkii bay go-aanna ka soo saareen go-aanada ka soo saareenna waad maqasheen waay markuu soo baxay waad maqasheen mustafa cajab waa hadlay awar arba brizaga madaxweynaha kilinka afarta waa hadlay wax munaaga ka dhawaajiyeen laakiin waxa la yaab noqotay waxa weyn jirta u hawl markay halkaa joogeen bu dagaal ka bilaabmay hadana de dagaalkan ayaa wada waa fajac marka su'aashu waxay u taalaa waxa weyn in su'aal la isweydiiyo dacal la isku weydiinayo in la ilaah war bal awar arba madaxweynaha kilinka shanaad kilinka afarta afarto waxa waa degal nabad u iibidi hadana maxaa xisay u dhacday in dadkaagii ciidankaagii niyo booliiska se lagu soo waramayo kulil versio meel baan maqlaynaa ma maqalno afarta waxay leedahay maqalno waxaan leeyahay kulil qayb baan maqlaynaa qaybtaan maqlayna waxay leedahay kilinkii afarta booliiskii baa soo weeraray federaalkii undiisa ku arkiya leeyahay oo halkaan dhibaato ka geysanayay de su'aasha la weydiina waxay tahay warba ciidanka niyo booliiska ee xukunti maxaa keenay inay weerarka qaadaan ay dadkaas soo layeen haddii waxaa la sheegayo ay runtahay de kulan dhimasho way dhacdo dhimasho beel maa ma haddii aad leedahay war waa la hadlay dadkaygiiyo niyo booliisku waa leedahay niyo booliisku nabad buu doonaya meeshu iska joogay ciise baa soo wararina oo wax su-aal looga fadhiya dee odaydan ciisaha dadkan ciisaha matila halkaa degan ayaa looga fadhiya maxaad weerarka u qaadeen haddana su-aal kale waxay u taalaa waxa weji war ciidanka federaalka ee dhex jooga ee labada awoodoodba cafar iyo ciiseba ka awood weyn ka tiro badan ka hub badan ee dhex jooga ee nabadda ka shaqeynayay inaguna maxaa nabadda u kala geli weydeen marka ummadaha oo dhan su'aal la weydiiyo la seeyo wuxuu dhicin lahaa halkaa bay ka soo baxaysaa runtu waxa qaska wada iyo halka qaska laga wado hadday noqoto qaska waxa wada miliis uu ismaan cumar samaysteena dee waa laga tashado dadku inay islaayaan ba maa waana meel waad u jeestaan marka cajirad hore oo qabtay waxa kaga hadlay baa maxay ahayd shanta cadow uu ciisuhu leeyahay kaga hadlay in cajiradii waa ku jirtaa maca alvideo la socday ahayd iminkana waxaan rabaa in aan ummadda dadka tolkay uga jawaabo oo idhaahdo warbanu kaadiyo oo wax badan baa lagu soo noqnoqday in uu federaalku naga sii jeedo
وحوجا عدو اللي ما يرلو قبو عدو اللي ما نو قبو إن وأنا رلو دجال هذا هدي جرب عيسى نقطون لين ذات كيف عشان كل تعالى الله حريص هو هي بركة عنا إن ماشود اللي جو عليون وهي دا من الله عافية لنا هاي مركو دجال كان دعيان واد جوجي في دراك كواد جوجي عيدا كواد جوجي وهو كجيس وانقول هاي إن ذات كي هل كان جو جرب عيسى جوجي إيه لا يمكن دواه قو ما ده إنك قايل يو وعيسى وجاسد وحوقا بن جدا وحوقا بن ملاح سياسي وماشي كتير تلحوقا بن أي لهن أفر تعبل وارتل كل السوق قال قعدون بكوجرنا من نولي لبعتها كوجرنا هو كي وانا لقى قري وح الله وح نوي ما دم جر راشل هدي ما قع لقى سوق بدل وح كل سوق قري إيه السوق قاعد إيه وادوكتي إنك عيدا كان سيتو بيان بكل هالك أوتري وعدام بوير ورماشن ما دجلان يسينو كلن كعفرتة تزوجي سن بلا مسوان نجار راي مكاد بحيسين مركي كيد هذين القضية دي هل كاد جو كيد هذين ملابر كوجر دتنا نام نحن سكيد وما بحينا مرنا وما صعنا وحكيل مدح الزواج عن السنين مدحين الدبوعين وحكيل وحن ما أنت نلا يهاي إم بدن بالحسوس دوتي وحال كان يجع إم بدن بالحسوس دوتي كلمة هذه بحسوس إلا إمك وأنا كهلين هذا سن الدقلودة وأنا كمالك إذا قرب عيسى كهلين مالتي سأسكيد وح عيسى وغوصو قرمدي وغاس أقعي دندو أقعي سياسة عيسو دولود كجرة وأقعو قيلدو دي كورو قادي وغارين تاكيلة لما جلتو سيفر دي بكيلة وغاس كافكي سوالك هيا يسو غالي وارفر دي وان الله اللي عيدا كي جرنال كان الله لما جلتو مصطفى عجر وردد تاسنا أباكوا إسنا قوليكي مهور دوت عيدا نمدر من الدافع مركان دب تاسا جلتي حتى وحالين حتى يدقال نقطان الفترال كوال تاسو انتاس كاكا قفتي هدول دي بلو قيسن هدي جرجر نقطتنا واحدة نتين عبارة جرة عبارة هجرة أمة كسو قومي ذا قادم قومي ذا كله ليتوبيا لبعض تأكل عليه لكن فدرن كهيد بولي وزارة بولي يا أسو جرمت إلا إمك عيسى وحو جرمت بجرت عيسى وحو جرمت أو عبارة هو جرمت دولة ليتوبيا من جرت ما لي الإسلام بعد كذي سنة يا الله حفظه والله أنا كو ليتوبيا ما نهين وار عيسى ليتوبيا مو نهين وسواش الإسلام الديني محا أمة كل لوج جرمت أنا كل لوج سو جرمت لا يهابي نهين way dad badan way hadleen waa la tilmaamay waa la arkay haddii su'aasha taaleen maanta ummada ugu jawaabi waxay tahay wax war maxaa dhacay in Itoobiya wacdoonimo inta aan ugu qaado federal Itoobiya dawladda federaalku ma hay adoonimo inta aan ugu qaado mar alla markaan fahmin dhibaatooyinka la haysto halka naga haysto uma xal helaynaa wax samaynayna Itoobiya wuxuu ugu qaado xumaanta inta la wax way doonaan dib u noqonada hadda taariikh dib loo ajalo horo qaadi wa ka shay أجل ده واحد قصة تلام شن تعدو عيسو ليا شن تعدو إيه لغة بويسي ولي يا نشري وامدوا حلوة عيد ودولة فدرال وانا المعني وانا اللي معني دونا والله بقى واحد ودولة كلن كشنات مسافة عجل كيا وانا معني وانا اللي معني دونا واحد وجندها إيه قضية عيسى وجالس كويج وانا معني وانا اللي معني دونا واحد ويجبان عندنا وسياسة عيسى كجرا ماشي هذين النقطة إبراهيم عثمان هذين النقطة آذ فر هذين النقطة هذين كوا كلام النقطة هل كان النوم مثل علينا ربتي جيسي وعشنا واسمع العمر قيل محمود دنو قل لي الوالد ما كان تقول رصد ذاك هذا النون اللي أنا وربورتر دب وحن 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 مترنا وش شيء قوي حويدي وح حل حد دار الله وأنا رحت عند بعثوك هالنقطة هذا ما تقول كجر تقول كان دحين كعك سوي مدة قدر فرن لا قدر بدل لا قدر دحين تقول إما نسوان سكيح بدورت ما كان نفس وربورت عن أجنو دبعتو يقال كم بيك إيمانين وربح كلام تلمام إنها نوطن بيان وإسلاير وماله اللي سواه العفران لكن لما اللي يبلعه وكوجر تا يوتو وكوجر تا كفيدوين أنا كعفر لما اللي يبلعه وضد كي ماش الجوجي ما عدد كي دبعت الجوجي ما وضد كي دبعت كل عندك لما الشنب قل وصلنا ولا الدجالين بيت هذين الحسوق زبري والحسوق له واسكو سيبن جلي وانا شين جلي بيت وانا رون وانا الدجال جلي وانا سين جلي إيه بالسوق بتشتري جيب بالك القاعدين واحد دجال سنو حن أول حسوقه باب بعد سكان يقول مية هنبت مركا حتى بديبته هالكي جرتا ويجوا عن حلو الدول هذا الشيء كذا قبل ده النقاط تروح يقول عقل بيكو عم فرش أنا أقول عقل كو عم في النوي وحنا بحنا إنتي إن قلب بيغفي عن إنتي إن عف ما تقبط إنتي إن عن ربي إن المطو إن الدبات تعبوا وأنا حل كأن أون طريق تران كبلنا إن ما أنا بحنا إن ما نك عيسى ما قبل عيسى هالك عند سوفر يستو دبك دبك يسقول لي يسوم بده هبوا مده ولا لا أما قبل ده عفرة ما نك عفرة هالك عند سوفر يستو عيسى الله يمحي الله يوحى السماية له إن أقبل اللي ترى كمان أنت اللي لا أقل يسوي وأنا هذا الله أروت الشيء منه ولما ديسك سود وينه سيدا دراد ده أنا وردت كإيتوبيا جوتي أقل على عيسى
ama afreed ama kuwa jabuuti jooga ee dadkooda walaalahood danaynayo war aqli han keenno oo fikrad han keenno oo solution han keenno haddaba solutionku tan buu ka mid waaniga haddii aa war arba jigjiga tagay maxaa keenay dad nabad u fadhiya haddana inuu dagaal bilaabmo haddana in su-aal isweydiimayn ahayn in su-aal lagu celimay ahayn awalaabra lagu yidhah war say wax u jiraan war arba say wax u jira sunnaka nabad u fadhinanba maxaa keenay in iyo booliisku ay dagaal qaadaan hadduu isa wiraad war aniga maaha dadkayg may qaadin haddana waynaan raadino war bal federaalku ma ninkaa waxaan sameeyey haddana waynaan raadino war tuurtuurka ma ciisaha bilaabay de inaan qolo un soo baxno maana lacag soo nayno meesha dhex galno doodoono war waxan maxaa keenana hadday saddexdoodaaba naqu weydo waayo waxa kale meesha ku jira ee waa qasaya doona isweydiinno waxa kale meesha ku jira si mid looga noqdo farta loogu fiiqo waayo hadday awal arbahayn new police ahayn hadday federaalki yahayn oo dareeska intaa iska dhigeen dhar baadiye xidho waxaan howlo kale ku jira haddayna ahayn ciisahan aan leenahay waa victim leenahay alla xaqa sheega buu leeyahy malaha dadkaa iska la dhibaya la kadeedaya la laynayo ayaa malaha waxaan dad kale ku dhex jiraan wax qasayaane wax dhibaato samaynaya waxay tahayba saddexda hadday noqon weydamaa kolkaa waxa kale meesha wax wada inaan miiska lasoo dhigo lasoo caddeeyo meelna laga joogsan weyd marka tii ugu horreysay shanta cad oo nin sheegay barortaan kala qaadqaadno baalbaalnoon eegno oon xal helno maxaa keenay inuu federaalku ciisaha xumaan intaa u qaado waa su-aal la isweydiiyo raal la hadlayna su-aashaan ka jawaabayno maxaa su-aasha ugu jawaabno wa kale wax kale maayna de waxaad ka yaabaysay wax kale ma waxaad ka yaabaysay waxay tahay waxa weydi dhinacan afar baa joogta dhinacan ciisaa jooga waa dad weligood buu la degnaan jiray waa dagaal baa bilaabay labadaana keligood maana waxa dhex jooga ee ciyadan xooga haysta ee tababar fiican leh ee hub badan haysta waa ciidanka federaalka markaa su-aashu waxay taagan tahay waxa weydiiyey war federaalow maxaad ugu soo helin laaday markii afarta tigray weerar waad garab joogsatay markii xamaarta xamaaraha u tigray weerar waad garab joogsatay war markan ciisaha la dhibaateynayo haddii ay gardarayiin maxaa garta ugu sheegi laadahay hadday dhib qabaan oo victim yihiin oo laleynayna maxaad u qaban laadahay ood usoo garab joogsan laaday hadday abaar ku dhacdo ummadaha kale ood gurmatahay maxaad ugu gurman laadahay halkay xumaanta ka tahay lwej haddii aan intaa fahm weyno de meelnama dhaqaan kolkaa inta kale waan iman doonaa ka sheekeyn doona markaa sidaa taad u fahmta waxaa rabaa inaan dib u kacno dib u noqono taariikhda dib u noqono abiy axmed iyo xukuumadiisa axmaarada ee extremiska ee hoos joogta intayna iman dalka waxaa ka dalan tigray tigray iyo waxaa isku dhacay axmaaradii iyo oromadii isku dhacay kola kulliba hadaa idhaa videoda saddex wad waqti dheer baa naga qaadasha intiiba diidan oo le waqti dheer nahdan lacag intiina iska garaysay markii uu tigray u dhulka haystay ay oromadu sare kacday ay kacdoon samaysay ay axmaaradu kacdoon samaysay waad arkaysay videoda hadday diis noqoto hadday degmada dowlad degaanka oromada noqotaba sii loo xasuuqay waad ogeydeen waxaana ay soo fuuleen powerkan ay soo fuuleen inay kastee maanta ayna faa'iido ku qabin uu abi axmed uu noqday qof isbedelay haddana wax dhibtay usoo galeen dhib adag baahaydoo qofna kama qarsoono shan shan boqol toddoba toban boqol baa loo aasayay oo lagu leynayo meel godbadoo lagu leeyay hadday axmaaro noqotana hadda markaasi arrimuhu socdeen ay kacdoon kaa jiray waxaa teraankii jigjigay isku keenay cabdi iile ninkii hore cabdi iile loon jiray ee ogaadeen ee madaxweynaha ka kilinka shanaad taana cajiradda mar hore waa niiga sheekeeyey waad geli kartiin cabdi iile stadium jigjiga dad ku qortiin wuxuu dad wadarkiisa meesha waxay bakbeen wallahi aada iyo aada meel u qof kale joogsa ma jirin halkii markuu iskuu keeno khudbad buu uga jeediyey dadkiibuu kicinayay dadkiibuu lahaa labada cadowe ethoobiya leedahay waa oromo iyo axmaara waa dadka federaalismiga baabinaya waa dadka wadannimada dadnimadeena baabinaya waa dadka dalkeena baabinaya waa inaan meel ka joogsanoon aan ka hor imano oon dagaal ku qaadna buu lahaa khudbadiisa way ku jirtaa waanan iisoo gelin mar hore cajilad kaga hadlay shantan cadow kaga hadla haddaba cabdiile markuu sidaa yidhi waxaa ka daba qaatay ugaaskeena ugaas mustafa aabeen mustafa ka daba qaatay isaga cajaladiisa way ku jirtaa cajaladii horen kaga hadlay tan bay ku jirtaa haddaad dib gasho waad helaysiin shanta cadowe ciisaa waad helaysiin taana ugaasku muxuu yidhi ugaasku wuxuu yidhi cabdi iile wuxuu yidhi aan ku taageersanahay waana siyaasi maa lakin siyaasi ma dhaho maalinta kama been sheegayo wallaahi oo billaahi baana ku jirtaa brefkuna uu iska yaallaa
ajiro hadda gashin waa soo geliyay googoosyada oo hadlayay uga iska soo geliyay wuxuu waan taagers waana taagersanay wuxuu xisbiga talada hayay Ethiopia TP TPDR iyo xablun jiray rabadan qoomiyadooda cafa labada qoomiyadooda oromada iyo xabashaduna Ethiopia baab inaano ka soo jeednaa hadda waxa hadii ma ku firtay waxa weydii dadkii bariga dhibaatada qabay dadkoogii ba maanta powerkii haya haddaba maxay sameeyeen markii guursada markii guursada cabdiire bil afrod ku soo qaaday dhulka la jiijiday xabsi baa la geliyay cabdiile korka xabsi la geliyay ayaa hadda waxa hadda ugaaskii ciise baa ee ugaaskii ciise waa oday dhaqmeed laakiin waxa uu galabahayn afkan inuu kelmadaha ka soo baxameen isagana waxa hadda imika payback oo waxa ciisaha lagu naxariisan lahayay taa waa inaan isla fahmo ciisaha waxa lagu naxariisan lahayay waa biiligii ay hayaan weji waa waxa uu cusmaan cumar isla kaashanayaan in dadka la baabi'iyo oo laga baabi'iyo meesha ismaaciil iyo federaalkuna maxay ku heshiiyeen haddaba xusuusto markii kacdoonku kilinka city ka jiray mar baa dhacday in ay shaca shiraacyo laga sameystay oo dareeqii la xidhay maxaa yidhi mar baa jirtay haddaad cajlaa dib u noqotiin halkaa ciise intay fadhiistaan dhalintoodii iyo hooyooyinkii wuxuu dhaa halkaa inta la fadhiistay shiraaci la xidhay dikadii la xidhay oo aad arkayseen cambaabuurta jiidku koona ilaa koona xitaa biidyo laga soo duuba ee meeshay ku xidhnaayeen mar baa jirtay in xitaa tareenka berigiisi lala baxay oo la joojiyay hadda markay dhibaatada ay jirtay magaalada dararaba iyo cadiis iyo magaalooyinka waaweyn waxaa ka dhacay benori baa ka dhacay gaasliyo baa ka dhacday in betrol lagu subto gaaska laga waayay kolka dadkii federaalka etoobiyaga waxay u daawatay dafortaabasha u taabay u noqotay in waxa caynka kor soo noqon waana markii ugu horreysay uu ugaasumadiisa dhex tago inuu halkaa ugu toogeedaa ka kaca markii labaad waxay noqotay markuu qaraf tagay haddana qaraf dariiqa inay xidhaan doonayeen markaa etoobiyaga federaal etoobiyaga iyo ismaaciil waxay ku heshiiyeen in dariiqa la garay ay shaca iyo dowlada sano soo maray la garay dariiqan kale haddana aad qaaliga xundurta etoobiya cundufiya cadaydu maraya in ciisaha laga tirtiro waa lagu heshiiyey intay doonaa qaadato se loo durkina waa lagu heshiiyey in dariiqa ay dib ciise uu sheeko ugu yeelo markaa taas ay tahay waa taasaan leh federaalku halku xumaanta ka qaaday waa taas ismaaciil haddaba maxaa dan ugu jirta ismaaciil san kuu cadow ka soo galaya kulli dad badan la odhan doonaa wixin baxaa waadaydiina maxaad haysiin dee wax daliila maxaad haysiin maxaad ku caddayn karaysiin maxaad odhan karaysiin nacam in dagaalka uu ku jiro de dagaalka uu jiro dhawaan waxaa kartoo jigjiga wadahadal baa ka socda wadahadalka madacad buu ahaa ma wanaag buu ahaa allah qalbiga bilaadanka allah ugu laakiin way fadhiisteen way sheekaysteen qodobana way soo saareen dadkaan is arki karin oo iyaasaako wala fadhiiso shanwaaska dhigood gorof caana wal cabay waa awal abri iyo cusmaan ibraahim cusmaan iyo maxaa ku yidhahdaa musafi cajar de taas macal waxbay ku baartay nabadda hadday timaado ma wanaagsano jabuuti waa maad ka dhexlidi weyji jabuuti ma qasbaad ka samaysa tii markii hore waraabeli laga sameeyo dib maad uga samaysa weyji waxaa dhacday kolka waa dhibtaa waxaa jirta soona noqonaysa ismaaciil muxuu haddaba dan ku leeyahay inay dadka halkan dhibaatada dadkan iska gaajoona waxba hayna cafar iyo ciise walaalaha meel wala degan oo alla meel ku beeray hadday jabuuti noqotay hadday noqoto etoobiya noqotoba maxaa dan uga jira ninna kama qarsoono adduunku wuu sheegay organiska ururo kasoo waxbaaritaan sabay sheegan inuu traffic daaram ka sameeya halkaa ayaa u shaqeeya da cafar iyo ciise u shaqeysa haddana muxuu uga danleeyay inuu dadka isku dura isku maqnaadaan de wuxuu danaga leeyay waxa weydi hadday labada ree qomadood heshiiyaan ay adkaadaan ay gaajada ka kacaan hadhow isaga bay amri doonaan dee haddii qof dadka ugala dhibaateeyo farta ugu yeedhi doonaan ma raba dee inay kala maqnaadaan jiifaan bu jeceliya dantiisa maaha waa wuxuu qaska u wado ismaaciil weyd waa waxa dantiisa maaha inay labadaa reerood ay heshiiyaan ama wada sheekaystaan ama meel joogsadaan dantiisa u tahay marka dad waxaan kolkol ka maqlaa in ummadda reer jabuuti oo ku odhanaya nacam maxaa ku yidhaahdaa in dagaalka ka dhacaya etoobiya waxba nagama galaan reer jabuutiana marka kooxaan leh baroorta dib u fiirsada
هذا مثلي هذا نيقة تو أتر سكت أقل الله حسكت أقل الله سعودي أقل كالله حسكت دي هدو سكت ده كونها جوري وكبرتو أبى شن جوري ما نيو جوري إيش هذا كونها جوت أقدر كيس أركيسا ما هو ماليس أفرتن جوري ده كبكجرة إن بير قصة حنا إسكه وابين التلفزيون إسكت دعوة إسكت ما شاء الله محيس ما نيو ده وبقى صباح يعني محاو صباح وحاو صباح يعني ده كدميان dab kale dibina marreerka ma u naxariisana maya aqaladooda u naxariisanaya aqaladooda badbaadinaya si dabka u baxtiya marka haddii ay dhibaato ka jirto Ethiopia ka jirto ee laba qoomiyo islaynayaan dabkaasi Djibouti waa imanaya u fiirsada wa kolka qasab ee lagu taadaa reer Djibouti hadan ciidan dooni ka soo jeedno aan biyaha qaadano dabka baxtiino annakeenno dan tahay jiritaanka Djibouti dan u tahay wanaag jidan u tahay oo inta laga yaraanayso maxaan u cabaadaynaa dig waxa dadka halkaa jooga dad 40 dad ciisada dadkeena weeyo dad baa laba oday isku tirsa dad baa oday isku tirsa dad walaalahood ka joogan ba ay 40 ama ciisada dadka ugu joogan kulka sandas ka qaban karaan sen aan difaras samayn karayna ma dhici kara sen difaras inta doon samayn kari dadka halkaa ku ula waa adigu taabanaya weeyo kulka dad maxaa looga baahan yahay waxa looga baahan yahay aqliga la kaashano oo fikrno su'aalo isweydiino oo nidaan war halkay wax iska qabsan kar laada war maxaa dhacay war maxaa la isku haystaa war maxaa in miis la wada fadhiiso la sheekaysto taa iminka jigjig ka balaamatay in la sii tixraaco waxaan si tiraaco weyn war aad baan u arkayna dadka halkaasoo garba isa soo dhukanaya wala sheekaysanaya hadday daacad tahay hadday la cabsi tahay hadday run ka tahay go'aan bay soo saareen afartaa go'aan baa soo saareen war haddaba awal arba jigjiiba kama bixina jigjiiba ka bixin mu dagaal hadana socdaa dekolka waxba jira waxba meesha ka xirmala say wuxuu jiraan weeyo in runta la isku sheego weeyo in la yiraahdo say wuxuu jiraan war dagaalka yaa sameeyay waxaan haday ahayn new police ahayn haday federaal ahayn haday ciisaalka degan ee shicibka ahayn waayad ma jirto new police Soomaali ma joogto haday inta ahay waxaan wada maxay yihiin maxaana waxaan keenay maxaa looga sheegaysan karaa maxaa xal loo heli karaa kulka nin baa ku jira ninka haduu ku jiro minis sameeystay Cafar iyo ciisaale waxaan la wada oo ha samaysu lacag ku waaday ee waxa la ila iska qabto meel ee wal joogsooj ee kor baad diyan garanay anu maxaa ninka cafar u farta ugu fiiqay ninka cafar aan ma farta ugu fiiqay waan aragnay bacad uu geeyay meel yahay adoogeyni meel baa ku tilmaamay waa ka maray taatan maxaa keenay is shishidnaba maxaa keenay dagax isla dacno maxaa keenay isku yariinaba way waan arkayna adoogi baan arkayna la waa kan adoogi baan leenahay haddana maxaa indhaha laga qaaday oo la yahay ciiseyto afaray dilay balaayo naga laayo dadku taasay dilta wali dadkeeni daacadda intina wax garadka intina aqliga la saaxiibka intina cala cabsiga lahayd ayaa afka aamusay oo blaaska u deynay labada cafar iyo labada ciise qaska wadee ummadu horta isku dhiibeys marka taasani leeyahay in bal waxa rabaa inaan inta soo joojiyo waayo inaan haddeed waxaan ballan qaaday oo tababar aan tababar ku jiraa san soo gaagaaban inkasta ay hadhay halkuu uga isku gajiri iyo halkuu kaga jiro maxaa ku jiraa siyaasiga ciisiyo halkuu in cajir kaga jiro kula cajiroona ku macnay maal fiidiyowgi marka tan inta ma nagu kaabiyay kulli waan arkay cajirad socoto magaalada Djibouti socoto dad isleyn oo aad ugu xunahay dadkaana inaan cafara jiro ciise lahaa laakiin waxaan ku xumaaday waxa weeye jahdana markii arxiba imaadeen askarta la hadlaysay bal soo garan kara askarta baabuurta ku jira shiidayeen inuu ciise yahay inuu cafar yahay inuu soomaali kale yahay cagad buurse isaaq yahay muxuu ka garan laakiin waxa caddaatay cajiladii waan hayaa haddaad dhegaysatiin ood arkaysiin markuu arxiba askarta soo galayso waa dhalin cafara weeji oo askar booliisa weeji waxaa ku labaysa cafar la sheekaysanaysa kuwii wax dararayay meesha dhagaxda turturay intii hore wala shiidaya laakiin markay soo galay isla hadlay wala sheekaysanayay waxa islaan ma fahmay laakiin innamada cafar bay booliiska cafar bay ku hadlayeen innamadii la hadlayeen innamadii arxiba ahaayeen waxaa lay kulka kulli way jiraan labada cidhafba reero dad lagu camal falayo oo waxaan qaska wadan leeyahay marka taasa la ilaa kursi dheeraada ma jecli cajalada kalena waa tii tuwan diyaariyey oo insha allah la qaybsan doono ummadda reer Djibouti kala fadhida nin iyo dhabarka isku jeedisay bal insha allah dabar waxaan ballan ku qaaday nafteeda oo ballan ku qaadinaan dheeriyey baana cajalada dhaadheer waa tii horeen ka hadlayey in ciisaa dhibta haysata saacadii waxoogaaga noqotaba ahayd dee wallaahi taana waxaan ku leeyahay aad baa u dheeraatay insha allah bar waan soo gaabin inta meesha ku jirtan aad baad u mahadsantihiin intaan baan u jeeday insha allah sidaa iyo sarag dambe
iyo nooli kulantay iyo ajiro dambiye markuu alla ii fasaxdo insha allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Afka biyaha ka daadiya ilaahay mas-uul buu naga dhigay, aqligiina ku camal fala wuuna karaameeyey. Warbal haddaad wax kali weydan duca sameeyo, haddaad hadli kartina hadalla ummadda isku keena, haddaad cafarta iyo haddaad ciise soomaali tahay ummadda isku keena, ummadda isku soo dhaweeya. Halla arko annagoo hadlayna, halla arko annagoo barish garanayna oo wacdi bixinayna oo dadkaas ku soo dhawaadaan. Allah arko cid hadday siyaasi noqotay, hadday culumo noqotay, hadday shaqsi noqotay, hadday inteeda waxgaradka noqotay, aqliga leh, cilmiga leh noqotay, warbar soo fadhiisto dadka tusa inaan midnahay, inaan ciyaartii fahamnay ee laysku kaa diray fahamnay. Iminka mushkiladda aqli darada waxaa naysa waxa weeye labadii qoomeed baa tilmaamayaan dowladda Jabuut, haddana iyagii baa isku siibanaya. Warba dowladda la dararno, dowladda iska dhabnaaleen. Haddaan kolba leenahay Ismaaciil baa hubaynaya, Ismaaciil baa waxaan ka dambeeya, Ismaaciil baa dadka lacag soo siinaya leenahay. Horadii kale cafarna saaleeda ciisina saaleeyihiin. Warbar hadda waan aqliyeysanay, waan tilmaamnay cadowgiina cadowga aan wareejisano, anu gacmaha isqabsanno. Intaan malne sidaa iyo nabadgelyo. Inta meesha aad baad mahadsantihiin, insha allah khayr baan ila jirna, waad mahadsantihiin.